iyo caruurteedii labadaba aan isku wada wadan laakiin aan caruurta dhex fadhino arrintaasi cadaalad ma hadee abuukar nin caruurtiisii ay jeel ku jiraan ingiriiska iyo maraykanka ama ay gaang isku biireen hadduu yidhaahdo soomaaliyan soo dhisaya ninkaasu ma nin mas-uuliyaddiisii kasoo baxayxafiid waan kaa diiday brother ninka xukumacabdixafiid ninkaa xukamaan hadlay nin already waxaad isku dartay fiinto iyo biyaad isku dartay markaasaa leedahay soomaaliya ragga aadaya ma aha rag reerkoodii ciyaalkoodii ku fashilma maa ragga soomaalida meesha aaday ciyaalkoodii xabsiin ku jira adigu waxaan umaynaya cabdixaafid inaad isku garabtiin ninka la yidhaha cawaale waayaad u leedahay raggani guryahoodii ku fashilmay how do you know inay guryahoodi ku fashilmay haantu sideedaba in waxaan inaan emotional iska qaylina maaha haantu waxay ka tolantaa gobinta hoose ka tolantaa nation building haddaad maqashid wuxuu ka bilaabmaa guriga anigu waxaan aaminsanahay waan ka duwanaan karaa mana oran siyaasi caruurtiisii xabsi ku jirtaa soomaaliya anigu ma oran waxaan aaminsanahay aniga responsibilitygayga ilaahay raaciyadda uu mas-uulka isaariyey oo aan dalkayga iyo dadkayga ubaga helin kara legasiga anigu aan ka tegayo waa markaan ka tago ilmo dhaqan ahaan luqad ahaan cilmi ahaan dhinac walba ka dhisan oo khatarahan qurbaha aan hagay oo aan tilmaamay oo aan toosiyey oo aan juhdi geliyey de wax aan soomaaliya uga tegi karaa oo xayigaahay waa kaas weeye ma aha inaan inta cawaale ma la dhihi karaa adiga waxaad la dagaashay qaadkiibaad la dagaashay ma la dhihi karaa reerkaadiibaad dayacday markii aad danta guud danta caamka ah ee aad ummadda u istaagtay danta guud baad u istaagtay ma la dhihi karaa reerkaadii baad dayacday soomaaliya dadka madaxda ka ah danta guud bay u istaageen how dare you say soomaaliya madaxdeeda waxay dayaceen caruurtooda waxaan ka hadlayaa individual haddii ay jiraan ilmihiisii oo jeel ku jira soomaaliya u cagar rogtay waa worst failure anugu kuma oran haygu level garayn siyaasadiin badan oo xataa ilmahoodii iyo reerkoodii kaxaystay oo afrika geystay oo siyaasadda ku jira oo sacrifice badan u sameeyaa jira waan ogahay dadka yarkaa in soomaaliya lagu xujeeyo la yidhaahdo dadka fadhi ku dararaday fadhiyaa siyaasada in soomaaliya fadhi ku darar ma fadhiyo cabdiraxmaan raallow hadalkaas waa hadal legitimate oo sax weye in yar weeye dadka caruurtu ay xabsiyada ku jiraan ama ku fashilmeen waxbarashadii ama gaanka ay ku biireen waxaan shaki ku jirin dadkaasu inay dadaaleen caruurtoodana saas aydan rabaynin laakiin su-aashu waxay tahay adigoo xaaladaas ku jira inaad inta shandadaada london ka qaadatid aad ka degatid garowe hargeysa iyo muqdisho aad ka degatid ama meelaha kale oo aad tidaahdid dalkiibaan dhisayaa xuquuqdii asaasiga ahayd iyo waajibkaagii baad gabtay cabdixafiid gabdhaha soomaalida baarlamaanka ku jira aad leedahay xijaabkoodii wax laga sheegay iyo ma asturno gabar soomaaliyeed oo baarlamaanada maamul goboleeda ku jira ama dowladda dhexe oo timo u qaawan yihiin ama aan asturnayn anugu ma arkinin habeen iyo maalin siyaasad baan ka shaqeyna waxaan rabaa labadiina halkaas iigu howlgaraysaan cabdiraxmaan sugcami waxaan rabaa inaan kala qaybsano kashuftigan bay qaabinaynaa haddii aad tiri dad yar weeye dadka siyaasadda caruurtoodii ee fashilmee siyaasadda ku jira oo aan kugu waafaqsanay cabdiraxmaanow ma waan sidoo kale la oran karinin hooyooyinka duruufta iyo xaaladda adag la daalaa dhacaya waa qof iyo laba kuwa ilmihii qadartu ay ka hilisay ee markaa ama xabsiyada gelaya ama darawada gelaya inta kalena waa kaalay iska arag adigoo cadaalad ka hadlay recorrection baan sameynaya anigu ma oran gabdhaha soomaaliya siyaasadda ku jira ayaa ah kuwa qaawan oo bilaa xijaaba hadalka maan oran waan ku mahadsantahay inaad sidaa ugu celisid laakiin anigu afkayga ma aysan ahayn inay xijaabnayn laakiin inay rag ay dumar ay ishormar maraan oo ay xafiis dowladda ay dumar ka shaqeeyaan waa arrin aad iyo aad u adag raggane taa kale waqtigu ka adkaaday maaha caruurtani dad baa dhibaatadan gaarsiinaya oo gacantooda ay ku baaba'ayaan haddaanan laga qabanin oo weliba aanan si yacni wadajir ah meel walbaynu joogno aynu u arkin wiilashan iyo gabdhahan xabsiyada gelaya daraaga cabaya buufintan buufinaya yacni ajnabiga raacaya nolosha ka dhacay haddaanan annaga aanan u istaagin
وهذا عام ويان ضد كم أوجا أرنتني واحد يسوس اعتبره يصدق صنم واحد أوبا هنا إنه كفيت جنانه ما دونه إنه إلما هيجي إنه دبعت ذاك الكوسي دعوه واحد قلت أجانا إنه أبو والبو ويستعجو هذا الله ذن اللي قديا هذا إن هو يضع إلما أوفي عن واحد the worst word أو بناء من استعماله إلما هو يضع هو ناكسن وخلد ويان هو يضع إلما هو مو ناكسنا هو يضع إلما هو يتعيش هاي تعيل كذا ما ديدينه لكن إلما هن إنه يتوسيسه وأجاميع كدكتو أيضاً عير قادنيس وقولي أنا شو قولي كنتفتو لندن ملاه كده جيني هذا أكتاي أو مراكش ملاه كده جيني هذا أكتاي أو واحد أيقعتاي أنا سنوديهم أو أيقحكوي مادين أو أي مذويهم أو أي مسلمين أنا ما أعرف شو مستفع جسم عجل عجلتي سيتبو ولا أبو أو wuxuu yiraahdaa sheekh mustafa hadaa aragtay dhor ciyaal oo ku guuleystay hadiyo ay ku guurstay ku guuleystay waxa jiray kumanaan kale dad xabsiyada dhex fadhiin anuu ma arkay kuwan yararka abuukar oo ka badan bay tiray kuwan miyaan daryeelno almar halo abuukar doorka abuhu ee muusa lahayn ki reerka hagayay ee hoggaanka hayay ee la harsanayay ee difaacay muusa ahayn ee markaad eegtid qoysku sidoo u dhisan yahay doorkaas aabaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ma ka soo baxay mise in badan way ka soo baxday in badan way ku guul dareysay aabayaasha Soomaaliyeed ee qurbaha oo waliba generationkeega qaar badan oo kamida waxay u nool yihiin oo ay rabaan inay ugu noolaadaan qurbaha hab dhaqankii Soomaali waa sida uu hadda walaalkay Qays sheegay markuu dibadda ka yimaado in laga aamuso inuu shaqar yaraan in cunto diyaara in qol gooniya taasna wa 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 wajihid khaldan qurbaha waxa loo baahan yahay aabuhu in culugiisa homogiisa iyo shaqadiisa iyo dreamkiisa iyo goolashiisa iyo meesha xaal u maray uu og yahay inuu la leeyahay relationship schoolka uu culugu dhigto inuu aabayaasha meeting kooda iyo waalidiinta meeting kooda iyo target setting iyo meelaha lagu talinayo iyo meelaha laga tilmaamayo inuu goobjoog ka yahay aabayaal badan ba u fikiray sida Cabdiraxmaan walaalkeen u fikiray oo ah aabe ama taraag buu wada ama uu soo shaqeeyaa markuu yimaadanaya lala hadlin hadii lala hadlana dumarkiiba kufray laakiin xaqiiqda waxa weeye waxa la kufaya oo la dhacaya oo la ordayo oo muqoostayaasha oo madaalayaasha waa dumarka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin abaalmarin laakiin waa ayan daro inaan iyagii inta ku soo noqono ragii markan ku feel garowlay inaan reerkii hoggaaminno raaciyadii mas'uuliyadda Ilaahay na saaray inaan qurbahan iyo ciladihiisa ka talawsino markan ku feel garoonay xabadii inaan dib ugu soo jeesano dhaar hooyada qaladka iska leh iyo gabar Soomaaliyeed ba kibirtay iyo hooyooyinkiiba sida noqday waa gaf iyo meel kala aan meel loo deyn ragga Soomaaliyeedna dib ay isugu noqdeen iyaga iyo leadershipka hoggaankooda dhan waa inaan rag Soomaaliyeed hadana aniga ku jira lafteyga waa inaan dib isu eegnaa hadii la yiraahdo walaalkay hadaan ku raacaba kuwa qurbaha ragga Soomaali dumarka qurbaha kibrayo oo qaldamay oo reeri